bilaada qodobada warka Africa Cable TV xarunta dhexe magaalada Jaar warka dib u baraare kana waxa idin soo siinaysa anigoo xamda u karhatan xamdiraad qodobada ku daawad doontaana waxa ka mid noqonaya wadiyaarka uga jeedka la dan ka qabto maya maalinta gurita oo laga dareemayo magaalada Sri Lanka ciidamada albaanqeyda Soomaaliyeed oo maanta dowladda Talyaaniga ku wareejisay deeb isugu jirta alaabaha muusikada ganacsatada iibisa hilibka ee ku sugan magaalada Johor ee caasimada dowlad goboleedkii Shabeelle oo cabasho ka muujiyay nadaafad darro haysata ciidamada amni Soomaalida ayaa ku garaacday goboleedka magaalada Muqdisho iyo dibadda khasaare ka dhashay madaxweynaasi ay ku garaaceen goboleedka magaalada Muqdisho wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland oo tababar u qabtay shaqaalaha caafimaadka magaalada Dhoofley lix xafladood oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira oo ka dhacday magaalada London abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in ay qaadeen qaar ka mid ah isbaarooyinkii yaalay gobolka Shabeelle Hoose iyo weliba 7 askari oo xabsiga loo saxaabay. Guddoomiyaha gobolka Bay oo u magacaabay degmada Buuraha Kabaha guddoomiye cusub. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ayaad warkayaga ku daawan doontaan haddii uu weebaraali ka noqdo. Oo diyaar garow warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Johor.